الله ابن عمر با وحو اركنين هويديس غربها كسيدا او كعبده لا دوافايو لا وريغاي markaasuu yiri abdullah ibn umar ma u arkaysa inaad hooyo xaqi igu lahayd inaad iska guday ma u arkaysa maadaama ihsaan ka heerka gaaray aan garbaha ku sido dawaafinayo markaasuu yiri wala bi talqatin waahida min talqatiha iskada inaad waxa weeya xaqeedii gudade fooshi qabatay xanuunkeedi mid kamid ah baad gudi markay foolaleysa xanuunkii hayay dala kulaylkii xanuunadii qabanahayay mid kamid ma aadan ku dhig walakin ahsanta baa kulayay waad ihsaan samaysay wallahu yuthibu ala alqalil kathiran wahyaro ala timadid oo ihsaan ah ayaa ilaahi wax badan kugu amaal marinaya ayaa ilaahi kugu amaal marinaya haday adduunyada ka tagaa oo ay dhintaan xaqoodii ma naga haray maya nin ansaari ah ayaa nabiga u yimid sallallahu alayhi wa alihi wa sallam markaasoo wuxuu yiri baarinimadii waalidkay hadday dhinteen wax haray miyaa jira oo aan u samaynahay markaasaa nabigu yiri nacam khisaalun arba' afar arimood ayaa haray as-salaatu calayhima wal-istighfaaru lahuma waa mid inaa u ducaysid istighfaarna ilaahay u weydiisid xaqa waa kugu dhimaya oo kugu taaganya ma goyin وإنفاذ عهدهما ومدك اللبات وحي بلن كودي أها إنا أوفيسد وحي والدكو أي كالب بلمين وبلن كودي أها إنا أوفيسد شرطنا وحا أه بلن كاسينو يهي بلن وافقصا شرعي إله هدو كالب بلمين قرابة دقوه من اللي أوفيني هدو كالب بلمين مركان لنتاش وحب بدعاء oo aan sax ahayn ii soo sabee oo xaaraam ah ma la oofinayo intaasoo xoolaha iyo tacsi ii dhig iyo waxaas iyo waxaa ii samee qabrigayga dhis sanad kasta xoolaha ku qal oo imow ashay bidcaahu muxarama wey ma la oofinayo waxaa waayahan aada u badan oo aan la oofinahayn waalidku hadduu dhinto haddaa dhinta waa in la iqaadaa la igu xabaalaa meeshii awowayaal iyo aabbayaal ay ku xabaalnaayeen diyaarad baa la saaraya intaas oo safaraha la gelinaya qarashka intaa leeg baa la gelinahayaa baatil wey bal dadka sidaa yeelahaya fiqhiga waxaa ku taala sida kitaabka minhaajka la yidhaahdo wayaxrumu naqlu lmayit mayd in la naqliya waa xaaraam meydka meeshuu ku dhintay in laga raraa waa xaaraam meeshaasaa lagu xabaalaya meesha ayagii oo dal muslim jooga oo dalkii muslimka iyagoo jooga ayay ka qaadayaan magaasay waxay geynayaan tuulooyin iyo meelo fogfog bay geynayaan waa xaaraam in lacag lagu bixiyo oo lagu adeeca xaaraam wey markay naftu ka baxdo meeshaasaa lagu xabaalaya ay ilaahay subxaanahu watacaala uu ku afsado ballankii ay ka tageen waa in la oofiyaa wuxuu ka tegay ixsaan qaraabada in loo sameeyo qaraabada in la xariiriyo waxaa iyo waxaa wanaaga in la sameeyo waa inaad oofisaa xaq kugu dhiman wey ay kugu leeyihin arrinka saddexaadi waxa weeye wa ikraamu sadiiqihima saaxiibkii ay lahaayeen inaad karaamaysid oo qadarisid waalidku saaxiib buu lahaa wuuna kala jeclaa saaxiibada siday u kala jeclaa iyo siduu saaxiibada u lahaa waa inaad xariirisaa haddaad ka xoolo roon tahay ku xariiri hadday booqasho tahay ku xariiri hadday musaacado kale iyo kaalmo kale tahay ku xariiri waa inaad xariirisaa midka afraadi waxa weeye wasilatu rraxim allatii laa raxima laka ilaa min qibalihima qaraabada waalidka xaggiis kaaga timid oo meesha ay iskaaga yimaadeen ba ay tahay hooyiyo aabbe meel kaloo ay kaaga yimaadeen aan la arag dadkaas qaraabada waalidka xaggiisa kaala xariirana waa ina xariirisa ayeyooyin habaryaro adeeryaal abtiyaal dadkaa waalidka qaraabada la ahaa oo waddadaa ku yimid oo ayagu ay xariirinahayeen waa inaad xariirisaa oo qaraabadaas xariirisaa xadiidkaa nebiga u fiirso cabdullaah ibnu cumar saxaabiga la yidhaahdo isagoo maka u socda oo ula socda cabdullaah ibnu dinaar
ayuu wuxuu arkay nin reer baadiye ah. markaasuu intuu soo dhoweeyey oo salaamay oo karaameeyey oo soo qaaday buu dameerkii u saarnaa buu wax ka saaray. markuu saaray buu cimaamadii u xirnayd oo quruxda badnayd oo u watay buu u furo u xiray kii reer baadiyaha, dameerkiina waa saaray. cabdullaahi ibnu diinaar wuxuu la yaabay sida uu ninkaa reer baadiyaha ah cabdullaahi ibnu cumar saxaabigaasi u maamuusay buu la yaabay. markaasuu wuxuu ku yidhi cabdullaahi ibnu cumarow, dadkaani waa reer baadiye, wax yar baa iskaga filan, juhdigan aad gelisay maba u baahnaba, wax yar baa ku filan. markaasuu wuxuu yidhi ninkan aabbihiis wuxuu saaxiib la ahaa aabbahay cumar, nebigana waxaa ka maqlay isagoo odhanaya inna min abari lbiri, baarinimo waxaa ugu baarinimo badan silatu rajuli ahla wuddi abiihi bacda an yuwalliya, qofku inuu xariiriyo aabbe waalidku dadkii uu jeclaa dadkooda, waalidku dadkii uu jeclaa dadkooda inuu xariiriyo waa midda baarinimo ugu baarinimo badan markuu dhintay ka bacdi. waxaan u xariirinayaa ninkan aabbihiis iyo aabbahay baa saaxiibba ahaa, waxaan markiiba ka ursanayaa marka ka arkayaa aabbahay baarinimo aan u samaynayo darteed ayaa ninkan u karaameynaya u xariirinaya. bal u fiirso, waa mathal iyo tusaale cajiib ah oo xadiidkaas nebiga sallallaahu calayhi wasalam cabdullaahi ibnu cumar uu noogu sameeyey. waalidka waxaa jira wax aan moognahay oo aana ku xariirin oo aan nooguba jirin bababiriga aan noogu jirin. aabbaha xoolaha waa la siin, hooyada waa la siin, hadalkooda waa la maqlin, waa lala sheekaysan, waxay rabaan baa loo yeerin, laakiin laisma weydiiyo qofkan waxaa ka khaldan aakhiradiisa in la saxo. aabbihii ma tukado dan lagaba leh, waa la xariirin loo sheegi maayo, hooyadii waxaasaa ka khaldan, bal ictiqaad faasidaha laga yaabaa inuu aaminsan yahay oo ictiqaadsan yahay ama acmaal bidca ah oo ilaahay subxaana wa tacaala looga dheeraanaya inuu ku dhex jiro, laisma weydiiyo camalkan uu samaynayo waalidka ha loo saxo, oo hadduu saatan ku taga naar buu ku gelayaa, dhinacaa laisma weydiiyo. inta badan waxaan u laysweydiiyaa hooyo dhaqaaleeya aabba dhaqaaleeya waxaa ha loo dira unbay u badataa, sidaas ma ahayn baarinimadu, sidaas ma aha. asal waxaa ah inaad ku didaashid waalidku inuu khayr ku dhinto, inuu ku dhinto isagoo ilaahay adeecsan oo shirki ka badbaaday, isagoo bidca ka badbaaday oo ku sugan sunnada nebiga, isagoo ka badbaaday macsi iyo dembi oo daacada ilaahay ku sugan. waa inaad kula jihaadaa arrinkaa isaga ah oo kula didaashaa oo kula didaashaa. bal fiiri abu hurayra radiallahu canhu, saxaabigaas hooyadiis buu towxiid ka gaarsiiyey, kaafirad mushrikada bayna ahayd. hadduu dhowr jeer u sheegay rasuulka inay rumayso ayay maalintii dambe af buuxa nebigana ku caysay, isagana ku caysay, nebigay caysay. abu hurayra oo booyah ayaa nebiga u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulka ilaahayow, hooyaday maanta waxay tidhi wax aan ka naxay bay adiga kaa tidhi, taasaa la booyahay, iduce. nebigu sallallaahu calayhi wasalam waa u duceeya allaahumma ihdi umma abi hurayra, ilaahow abu hurayra hooyadiisa hanuuni baa nebigu, isagoo bishaaraysanayo faraxsan oo aaminsan ducadii nebiga in loo aqbalay ayuu faraha iska bixiyey oo hooyadiis aad. markuu iridii gargaraacay, iriddoo xiran buu tegay, markuu iriddii gargaraacay ayuu wuxuu ka dhex maqlay qof qubaysanaya biyo daadanaya waxaas ka dhex maqlay. markaasuu codkeedii maqlay iyadoo odhanaysa meeshaada igu sug, meeshaada igu sug. way qubaysatay, maryay soo gashatay, way soo diyaarisay, albaabkii markay ka furtay waxay tidhi abu hurayra, waxaan kuu sheegayaa oo kuu caddaynayaa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan rasuulullah, isagoo faraxsan oo farxii intuu ka batay booyahay oo nebiga u yimid. markaasaa nebigu yidhi maxaa la booyaysaa, waxaa la booyayaa farax, hooyo waa muslimtu,
waxaad noogu ducaysaa buu yidhi aniga iyo hooyaba ilaahay dadkeenu na jeclaysiiyo dadkana annagu aan jeclaano muslimiinta nebigu waa ugu duceeyey wuxuu dhihi jiray abu hurayra qof muslim ah oo i arkay ma jiro ama i maqlay ilaa waa igu farxaa qof muslima oo i maqlay ama i arkay ma jiro ilaa waa igu farxaa ducada nebiga ilaahay waa aqbal wuxuu kula dadaalay gaalnimo inuu ka soo celiyo oo waddada ay hesho ilaahayna waa u aqbalay subxaana wa tacaala adigana waxaa laga yaabaa iyadoo muslimad ah aabbihii oo muslim ay hooyo oo muslimad ah intaas oo shayna ay ka khaldan tahay marnaba inaad adduunta ku bixin ma weydiiso hooyada faatixada ay akhriso oo ku tugato hooyo bal akhri ma tiraan kaa saxe dugsi qur-aan bay ku geysay way kugu jihaaday qur-aankaa lagu baray ayagu maysa dhigan waana tukadaan hadday kuu didaaleen oo qur-aanka adiga ku bareen ma weydiisay hooyiyo aabbe faatixada ay ku tukanayaan inay ka saxan tahay in kale attaxiyaadka ma fiiris waxa weeyaan waxa loogu roonaanayaa baaraka allaahu fiikum keliya ma ahan xoogaa shilimaad ah oo jeebka laga siiraya maaha arrinku intaa waa ka weeya waa in waalidka loo naxariistaa oo juhdi la geliyaa in loo saxo waxay ilaahay ku caabudayaan subxaana wa tacaala oo cibaadadooda loo saxa baarinimada midda ugu weyn weeye taas nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay rida rabbi fii rida alwaalid raalli aanshaha alle wuxuu ku sugan yahay waalidka raalli ahaanshihiisa wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalid carada ilaahayna waxay dhex taallaa carada waalidka haddii waalidku kuu caroodaan caro allah ku haysata hadday raalli kaa yihiin ilaahay ridihiisa helaysaa subxaana wa tacaala khayrkaas weynika badan oo waalidka ah wayna ku dadaalnaa بعض العلماء وحي إلى هذين وحي لو يدي سؤال والد وحي الله قباره إن ما السماء يمحاء قوي ساجد الله لسمية سو قرآن الله سمية لبي لمية والد وحي الله قباره إن ما السماء يمحاء قوي جواب قالا أيوحو كيري صلاحك أديك صلاح حقا قوي إنا هقاك سنتهي oo nin fiican aad tahay baabaarinimo waalid loo sameeyo ugu weyn waayo markaa adigu saalix tahay oo hagaagsan tahay wax alla wixii baarinimo ahaa salaaxaagay ka dhalanayaan mogta aa u samayn lahay haddaa adigu salaaxa wa salaaxsanta oo hagaagsan tahay waalidka waxaa ugu weyn wax loogu baarinimo sameeya salaaxuka adigu inaad saalix tahay waxayna markaas ay helahayaan nebiga xadiidkiisii sal allahu alayhi wasalam uu yidhi idaa maata alinsaan inqataca canhu camaluhu ilaa min thalaath insaanku hadduu dhinta camalkiisa waa go'ayaa saddex marka laga reebo min sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bih maxaa saddex ku ah aw waladin saalixin yadcuu lah walad saalixa oo usoo ducaynaya salaaxaaga marka waalidkaagu anfacaya waad u ducaynaysaa ducada ilaahay uu aqbalay bal nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam jannada waalidka darajo sare ayaa la geynaya markaasuu wuxuu leeyahay maxaan ku mutaystay markaasaa waxaa leeyahay biistikfaari waladika lak walad aad dhashay baa istikfaar ilaahay kuu weydiiyey oo kuu soo ducay ducadii baa lagu aqbalay darajadan baa ku heshay ayaa la leeyahay yaan looga bakhiilay waalidka ducada waa la wada awoodaa xoolaha haddaan la wada awoodin ducada waa la wada awoodaa in wax laga saxo waxaa khaldan laga saxana waa la awoodaa ha lagu didaalo in xajka la geeyo cumrada la geeyo masaajidda wax loogu daro dugsiyada qur-aanka wax loogu daro sadaqo badan laga bixiyo loo duceeyo waxa weeyaan waxa ay ku khaldan yihiin laga saxo waa inaan ku didaalnaa baraka allahu fiikum allahuma rabbana atina fi dunya xasana fi lakhirati xasana qina cadaab annaar allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafafa walghina allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila alshirka walmushrikiin wadamir acdaaka acdaa addiin ya rab alcaalamiin صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.